qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay si xoogaa ay ku haystaan dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Ismaaciil Caafi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxgaradkani kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee ka howlgala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir inay ka haystaan dhul ay iyagu milkidiisu ay leeyihiin. Waxayna shaaciyeen in wasaaradda amniga iyo taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir mar si horreysay ay ku wargeliyeen dacwadahooda ku aadan dhulkan sida xoogga looga haysto, isla markaana waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay soo farageliso tacadiidan ay ka tabanayaan saraakiisha dowladda oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska degmada Dayniile iyo taliyaha booliiska qaybta galbeed, iyagoona intaa raaciyay in amarka lagu haysto dhulkooda uu dhiibay General Bariis oo ka mid ah saraakiisha dowladda. Xasan Gacal Xasan waa oday 85 jira, waana odayga sheeganaya milkida dhulkani, wuxuuna saxaafadda u sheegay in si xoogga looga haysto, wuxuuna ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka inay soo farageliyaan, waxaana madasha lagu soo bandhigay dokumenti caddaynaya lahaanshaha dhulkani ay sheeganayaan. Reer Xasan Gacal: waxaan ka cabaha dhulkaas aan ku dhashay dadka iga waaweyneen waa ku dhasheen, dadka iga waaweyneen waa ku dhasheen, ana waa ku dhashay. Xoogaa lagu dhiso, waa xoogaa laga heystaa dokumenti, waana shaqadeeyey dokumenti uu leeyahay. Wax kastaan u sameeyo wax uu leeyahay malahana la leeyahay. Cadaalad ayaan ka jirin meesha. Haddii cadaalad ka jirto berigaba saan ahaa lahayn ani dokumenti aan haystaa. Waxaan ku dhexal kooban Maxamed Siyaad intuuna bixin oo aabahay dhintay, intaasna waa haye. Haddana waxaaba leeyahay dhexal koob ma haystaan dadka joogaan in dhacaan rabaan dhexal koob ma haystaan idhaho waay. Cabdullaahi Xasan Gacal waa wiilka uu dhalay aabaha dhulkani sida xoogaha looga haysto, wuxuuna sharaxayaa marxaladihii uu soo maray isqabqabsiga dhulkani, isagoona xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolkuba ay marsi horreysay iyagoo ay xukmisay, isla markaana hadda ay la yaaban yihiin in mar kale lagu qabsado dhulkani. Nimanka sharciyaha la yaqaano waa ku magacaamay dhulkaas, waxaa la yidhaaha dhulka dheedheerayaasha. Waa laba goof, goof Xasan Hiraabe ah iskale. Waxuu ka jiraa haddii la kuidmaha goofka Xasan Hiraabe, waqooyina waa ka jiraa, barena waa ka jiraa, dhulkan Heer Xasan Gacal ah iskale. Galbeed waxaa ka xiga dhulka Cabdi, Heer Cabdi oo Calcasir galbeed ka xiga, waqooyi waxaa ka xiga dhulka Xasan Hiraabe, bari waxaa ka xiga dhulka Xasan Hiraabe, inta waxaa ka xiga Heer Maxamed Jilcu, intaasoo halkaas koonfur ka xiga. Dhulkaas dhul la yaqaan waay, nashqadiisa maarta meesha taala, cid walba nootaayaha taqaana wax dhul la yaqaan waay. Dhulka nimanka inta foojariga soo saara ee ku gadaaya xaraa qaranku inuu wax ka qabto. Inta dokumentiga la saare lagu dulgadaa haddii ilaahay ku idmaa qoran luulahayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa waayadii dambe ku soo badanayay dacwadaha ku aadan isqabqabsiga dhanka dhulka ah, taa oo ay la daalaa dhacayaan maxkamadaha gobolka Banaadir. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.